qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay maanta magaalada New York ee xarunta qaramada midoobay oo ay kaga qayb galayaan kalfadhiga 79-aad ee golaha guud ee qaramada midoobay. Dowladda Masar waxay muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliland, waxayna ugu baaqday kuwa hadda ku sugan inay uga soo baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan iyagoo adeegsanaya garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Tilaabadan ayaa ku soo aadaysa toddobaad kadib markii Soomaaliland albaabada isugu laabtay maktabadda dhaqanka ee Masar ee Hargeysa. Golaha sare ee Bangiga Adduunka ayaa ansixiyay 90 milyan oo dheeri ah oo lagu maalgelinayo mashruuca Geeska Afrika ee waddada dhaqaalaha ee goboleedka Jabuuti. Hoggaanka sare ee xisbiga xukuumadda Itoobiya ee Barwaaqo ayaa kormeer ku tagay barnaamijka wax soo saarka ee ka socda magaalada Adaama. Ku dhawaad 2 milyan oo Jarmal ah ayaa codkooda ka dhiibanaya doorashada maamul goboleedka ee ka dhacaysa gobolka Bari ee Baran. Dalka Maali ayaa u dabaaldegaya sanad guuradii 64-aad ee ka soo wareegatay markii ay xornimada ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Guddiga doorashooyinka Ghana ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada kuwaasoo gaaray ilaa 13 musharax. Madaxweynaha Israa'iil ayaa beeniyay in Tel Aviv ay ku lug leedahay qaraxyadii geysay dhimashada iyo dhaawaca ee qalabka isgaarsiinta ee kooxda Xisbullah. Ciidamada Israa'iil waxay duqeen cirka iyo weerar dhulka ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,391 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 95,706 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.